waxay iga dhawaajinayaa hableheena la dhaqan xumeeyey daqiiqii oo hinteedii dhawaaqii kayradeedii walaalkay dibinadeedii dharkayga iidaayadeedii akhlaaqda ku dhaadadkeedii xishoodka ku sii dhageedii diinteeda ku dhimashadeedii dhagtayda wali maqlaysa. Miyaanay hablaa la dhalanin, miyaan dhabto hooye saarin, miyaanay dhansiin horaadka dhabarkeeda miyaanay saarin. Akhay wuxuu waa dharwaayo, ma aha Soomaali dhalada. Dharkeedii intay ka siideen, intay toray ku dhaameen, intay dhiigeedii nuugeen, markay dhalimata suuxday, intay meedkeedii duuqeen. Sawirro isku soo dhagsiiyeen, waliba dhoolaha cadeeyeen, dhaayaha nagu soo jilaaceen. Waxaan maaha Soomaali dhalada, waxani waa wada dhurwaayo. Akhay wuxuu waa dhurwaayo, akhay waa dhowr waraabe, akhay waa dhigarro foolxun, akhay waa dhagax dixeeddo, akhay waa wada dhegdheerro, akhay waa wada dhegdheerro, akhay waa dhiriyo oodo, dhirtuna kala dhala magroone. Markaynio waa hangeeyo dhunkaal iyo dirdhabato weeye. Soomaali dhalada maaha.